dhismaha golaha deegaanka ee degmada jowhar ayaa galay jaahwareer xooggan iyadoo dhibaatooyin culus ay weli ka taagan yihiin beelaha gaaljecel iyo xawaadle oo labaduba halboolow u ah dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa si weyn u dhaliilay hannaanka oo aan hufnaan iyo cadaaladi ka jirin madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin uu ku caburinaya dadka diidan eexda iyo musuqmaasuqa jira wuxuu madaxweynuhu adeegsanayaa ciidamo uu ku afqabanayo odayaasha beesha gaaljecel oo damacsanaa inay cabashadooda ku soo bandhigaan shir jaraa'id si aysan uga hadlin saami qaybsiga beelaha sida xaqdarad ah loogu qeybiyey ayaa waxaa xabsi guri la geliyey saddex oday oo caan ka ah kuwaasoo ka soo jeeda beesha gaaljecel mid ka mid ah waxgaradka beesha gaaljecel oo ka soo jeeda magaalada jowhar ayaa shaaca ka qaaday in saamiqaybsiga kuraastaas si ay u xaglinayaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe sidoo kale madaxweyne guudlaawe ayaa u diray maleeshiya inay ka hortagaan wariyaasha inay tebiyaan shir jaraa'id oo ay qaban qaabiyeen odayaasha beesha xawaadle maqnaashaha warbaahinta ayaa odayaasha ku qasabtay inay muuqaalo ku duubaan taleefanadooda gacanta ka dibna ay u gudbiyaan warbaahinta maxalliga ah ee muqdisho odayaasha beesha xawaadle ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya u qaadaceen hanaanka dhismaha golaha deegaanka jowhar iyagoo ka biyadiiday kuraasta uu u qoondeeyo guudlaawe waxay ka digeen iskudayga uu madaxweynuhu ku doonayo inuu keensado shakhsiyaad aan beesha xawaadlo mateli karin la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne guudlaawe oo magaciisa qariyey ayaa shaaca ka qaaday in guudlaawe uu arrintan u arko inay tahay fursaddii ugu dambaysay ee uu ku xaqiijin karo inuu sii xukumay hirshabeelle wax ka badan muddaxileedkiisa dastuuriga ah tani waxay keentay inuu diiradda saaro ugu horrayntii inuu helo ku dhowaad siddeed boqol oo kun oo ka timid f c a iyo midooda yurub taasoo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic waxtar u leh dadka oo ka mid tahay dhismaha golaha deegaanka sidoo kale la talyaha ayaa daboolka ka qaaday in guudlaawo uu si xoogla uga shaqaynayo sidii uu beeshiisa ugu yeelan lahayd kuraasta ugu badan golaha deegaanka jawahar isagoo doonaya uusadburiyo ficillada guudlaabe ku kacayo waxay kor u qaadeen walaaca laga qabo inay abuurto xasilooni darro isla markaana khatar geliso wada noolaashaha beelaha hirshabeelle iyo in nabadda meesha ay ka baxdo qanacsanaanla'aanta iyo tabashooyinka jira ma ahan kuwo ku kooban gaaljecel iyo xawaadle iyadoo beelaha kale ee abgaal ka tirsan oo taariikh ahaan deggan magaalada jowhar ay hadda dareemayaan in si siman oo cadaalad madaxweyne guudlaabe uusan u qaybin kuraasta golaha deegaanka caasimadda de hirshabeelle waxay farta ku fiiqeen in guudlaawo uu u xaglinayo beesha uu ka soo jeedo taasoo keentay in kuraasta aan loo sinnayn tani ayaa dhalisay inay sii kordhaan gadoodka ka imaanaya beelaha gaaljecel iyo xawaadle waxaana taasi ka dambeysay in beelaha kale ee abgaal ka tirsan ay daroonkooda ka dhiibtaan oo ay ku soo biiraan dhinacyada dhaliilaya madaxweynaha xiisadda siyaasadeed ee taagan ayaa caqabad weyn ku ah dhismaha golaha deegaanka ee jowhar oo ay maal gelinayso f c a iyo midooda yurub taasoo mugdi gelisay iskudaygii lagu doonayay in lagu sameeyo matalaad cadaalad ah iyo ka qaybgalka dhammaan bulshada ku dhaqan degmada maxamuud soofaysane shabeelle t v muqdisho